qof yaa loo bannaan baxa? Qof yaa loo bannaan baxa? Hebelaa kan eh, waxba kama jiraan, waxa igaa been weyn. Sheeki shabaab waay, macnaa annagana shabaab heshiis miyina waa iska dhicinaynaa. Shaqadanadaba taas waay, waa iska dhicinaynaa been ma idin sheega. War adi qofkaad u bannaan baxaysa, adi maa haysatid horta, wax lagu haysta maad ogta yaa, wax lagu haysta maad ogta, dagaalku wuxuu ka taagan yahay maad ogta. Cid bay wax kala dhexeeyaan, cidday wax kala dhexeeyaan ha ku kala baxeen. Annaga rabshadaasba ma rabno, meeshaan aan degana nabaddeedaa nagula og. Tan nala qaada, haddaadan la qaadanayn adoo ordaysidaad dibka goyna, mana baaqanays jidka adoo ordaysidaad goyna. Ciddii is haysato shaqadanada ma ahna. Okay, jalay sawiradii mad mursalaa la waday maxay masar gudoomiye baarlamaankii dowladda dhexe waay soomaaliya, waxay isku haystaan ayaga og, maqaayada isku haystaan alala, adiga ma ayaga wax kaa siinay, asna wax kaama siinayo, kuwa kalena wax kaama siinayaan. Saad isu haysataan ebidkiina soo noqonin hadda, waay annaga isku kaa nixiray. Hadda kii aan idhaaho waxaas hala yeelo oo saas yeelo haddaan dhahno nagalama ogolaanay, talana kuma lihin. Maxaad uga dabaqaylin adeero kuwaqaas maxaa ku dhihi nabadaada ka gal. Marka dhib xamar yaalla baydaba ha keenin adig, dhib xamar yaalla baydaba ha keenin, dhib duurka yaallana baydaba ha keenin. Gurigaaga iridkiisa, gurigaaga iridkiisa fidna ha keenin, nabad lay keen adig. Ciddii nabad wadda layla jiri yaa, ciddii nabad wadda la jiri. Kula ridana shaqadanada maaha, kula keenana shaqadanada maaha. Intaa Mukhtaar Roobow naga yiri anaga xudurow nagu galay waa ka tagtay doolow anoo joogo qaxootiyaa soo bilowday. Nin tii ayada ahayd og waa inuu abnigiisa xajiya qaxootiyaa soo bilowday. Dad badan aan ku joognay meesha, meeshaan hadda aan joogno iyo buundadii doolow iyo caruur wixii socon lahaa looga tegayno jidka dadaa iska aruursaday. Hebelow meeqaad heshay anig afar cunugaan helay, hoosaana loogu dhigaa waa la qarina, waa maqlayna. Dadkii ayagaha hadda waxay ku nool yihiin kulli geda reegada ilmaha aruursada, waa looga tegay cunugu iska wadaan sidii xoolo baadiya camal. Maarte yaa nin rabaaba ma leh, haddana in jidka looga taga maan rabna. Intaan yartaa hadda inta ka joog, intaan laymaan ahayn annag digli mirifil, intaad miyay ahay aan iswarsanna yaa, ma ogtihiin meelay jiraan yaa, amaa ka warantaa warshaaga dadka meeshay aadeen intay ka rooreen yaa. Boqol maayaan laga soo bilaabaa iyo dowlo Ethiopia u dhexeeya sideed xeray ka degan yihin, koole iyo koobe iyo hilaweyn iyo saarool iyo beerti cigaal iyo ilaa boqol maayay degan yihin. Meeshaasaa laleey geedaha ha naga gurin waryaha, xaarkiina wax ku shita haddaan rabtaan, wax geed meeshaa noo yaalla fiir yaa naga geedto. Maalin maalmaha ka mid a askartaan inta ka qaaday kaalay kuwa kale geeyaan maag meeshiiba haddaan tagna oo baabulka soo fuulaan soo fuula anna marka maya bedelba ma ahayn shaqaan rabaa inaan geey shaqada soo qabtaan aan soo celiyaan rabaa. Shan boqol oo naagood kun naagoodaan soo baxday adeero kuwaan hanaga wada hanaga wada dibaan u waraystay Mukhtaaraan waraystay arrinta. Nin walba shan moobeel buu leeyay, naagna wuu ka guursaday kaararaa loogu ridaa askartaydiba. Shabeellada hoostaa laga keenay wir ha dhaqaaqeen, hadda wir lay meeshii ka wad. Naagna waa helay, kaarna waa helay, ayadaa keenaysa ayadaa keenaysoo leg mobeelkaan iigu rid kan kuri see lagu helay iyagoo baabuur saaran meeshii ay aadi jireen looga yeeraay oo hawiyihii leeyay soo ordo waryaa soo ordo soo ordo waa baahteen. Yaan isu taagnay calee amxaad meeshii maxay ahayd bakiin bakiin aan idhi dega waryaa inta ma moodaysaan. Ninkaan iyo ninkii kale oo tegay kii dheer Cabdirashiid yaan u yeeray, waxaan idhi kaalay dadkii waa dejiyey raashin u keenay ay ku degaan, ayagaa raashin jeebkoodaan soo gaday waa la dejiyey. Duyadaa loogu qayliy dadkii ku ganacsan jiray xamar ay ku sugaayeen way ogyihiin yaa, way ogyihiin. Gabdhaha habeenkiina cabaadkoodaa bax, maalintiina dadkaa la tuso oo waxaa la yidhaahdaa war heedle annagaa ka xorsan waxaas oo ka gobsan oo ka nasabta ma run baa rataan masabeen dalkiina aamina dadkiinana aamina maamulkiinana aamina cadowgaa yaroo nagu dhex jireen aan iska qabanno beerta aan haysanaa nin haystaa ma jirin
حوالنا كبدن أو كحول بدن كعيد في يعني يا وحدتك إذا شجعي لي محاور رعدة دت بعدين يمدوا جنة إذا قلنا إنني غلب أبقى على بك قبيه ويري جنة جاب رأيها بالكجيرت بسوا واقع هذا التين كبعدين ساقا نقطتين أدينكو هرجعي سأكتي هذا مرة يعني نكسر قارب تغير ربطام أنا كما إساق الشغل كله إساق ريو قوي وأنا ريو قوي مين رعوين أنا ريو ودن كانان وأنا نقول أوقي أدينك داد كان عبسيدة بدن وعادة ليسان باف وحالين كوقي داد جيسي أو رون شيقا ينا بشان نينا انت سيالين وحكات لين ديت وحاقة هايس إداف داها إسكبوري annaga mudaharaad aan nolo soo sheegay oo aan la dhihin banaan bax nabadeed ay jirwaab roob doonaynaa maya wax wanaagsan aan taageerayna wax xun hadda taageeray sida aad noo soo sheegayno aad soo baxdo xabadan dabada ka galay sharciga aan noo banaynay inaan ku dilin haddan mid kalena waa idin sheegay gacantii nisaan dahab dhinacaan يا ما لا بدنا نوسح سيحن كرنا هداد وناك سمي سنة وناك بنكو آخرين هنا هداد حمان كنتنا حبلا بكو جوابينا سان ونقول أجي هدنا سان إن عندنا سان عندنا ونقول أجي هدنا وين شيء إذا كم قرين بنا بحنا لا شيء شيء بيد بلغ ما ديك قبل هذا وحيدا يعني لان تيران أنا قبلنا بحين ماشي تجين هذا لان تيرت ما شباب كنا جيرس هذيك توقت معي يا شبابكم ما عرس هذا لاندرت أنا قال لك هذا لاندرس أنا يا جان أنت فدي يكون عسكريا حكومة كل زايدا وعلي يقص صدري أتك قايل إني سان أديك أنت أصلا ما هي الكرت وأنا بنام بحي سانه عدلات وراي مسكينة تهرر كأجل بقى نبدينا أنا قال الشغل دينا قبضنا من نبضنا كده ذال نبضنا كده ذال ما ملك اللي يدين سماينا ما ملك أنا الله شغلي أنا قال ربعنا أنا راسه صوشك waa dembi haddaan soo sheegino beledkan wuu aad ku siisi dembi waay dembiga aad qaadanaysaana idin sheega jidkaanaa marta buu qaraxaa dhacay micni kun qofaa ku dhimatay yaa dadkaan isu keenay adaa isu keentay kaab soo maa adaa lagu qabana adaa qaraxay hadhown indhahaad caddayn ariirkaoo xiranaad lagu leeyay ariir ma xirna dameer dameer dhalaa xiran